waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada shacabka reer Soomaaliland waxa aanu hadda halkan ku soo gabagabeynay maalintii koowaad ee shir u socda xildhibaanada iyo hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo Ucid shirkaas oo nuxurkiisu yahay sidii ay u sii xoojin lahaayeen iskaashiga labada xisbi ee ilaa hadda guulaha waaweyn ay ka gaareen doorashadii kadib iyagoo labada xisbi magaalooyinka waaweyn ee wadanka lixda magaalo ee waaweyn ee wadanka shan ka mid ah ku guuleystay in maayaradoodii qorshahaasina run ahaantii sidii labada xisbi ay u qorsheeyeen uu ku shaqeeyay oo ku hirgalay dhammaantoodna aanu hambalyeynayna maayarada ka soo baxay magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dhan dhammaan wadanka oo dhan. Shirkan wuxuu socon doonaa saddex maalmood. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad, waxaana maanta guud ahaan la gorfeynayay oo laga hadlayay in xildhibaanadu dhexdooda ay aragti wadaag yeeshaan isbeddelka shacabku uu doonayo sidii loo hirgelin lahaa ee loo hoggaamin lahaa xisbiyada iyo maxaan ku dhahdaa golaha wakiilada cusub ee soo socda isbeddelka shacabku doonaya dhabta ay uga madhe dhalin lahaayeen u noqon lahaa isbeddel xaqiiqada maxaan ku dhahdaa ku fadhiya oo wanaaga iyo wadajirka Soomaaliland maxaan ku dhahdaa wax weyn ku taraya. Doodu maanta taasay run ahaantii u badnayd. Shirar gaara iyo shir guudba waa la yeeshay. Labada maalmood ee soo socdana haddii ilaahay yiraahdo insha allah shirarkaasi way sii soconayaan iyadoo aqoon isweydaarsi iyo khibrad wadaag fara badanna haddii ilaahay yiraahdo insha allah uu dhici doono. Shacabka Soomaaliland guul baan rajaynaynaa. Golaha wakiilada cusub ee soo socda guul baan u rajaynaynaa. Mar walbana waxaan ugu baaqnaa xukuumadda inay iimaansato wixii ay ka heshay shacabiga Soomaaliland, waayo codka shacabiga Soomaaliland baa bixiya. Codkii shacabiga Soomaaliland bixiyey sheerkii kaga soo hagaagay soddon xildhibaan bay u goysay, waa inay taa iimaansato. Xoolaha ummaddana ay ummadda u ilaalisaa haddii ilaahay yiraahdo insha allah.